السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلانتي وعلى وناكسن دا وضيال دي اللهان تيمبا أميل كستو أتوكتان كنا سودا وادا وروحي نغسو غاري جاي غسو مالي دو دكتاي عالم كاينتي سكالي او دي كيما دونا حرو تتلفيشة كي ستار او كل اي هاي مغالا دا هار جيسا واركا هادي ربي رالي كنقضو وحايد لا سعود سين دونتا آني غو أفادو ما إسماعيل موسى فادو مرياد قوضو بدا ورار كوغو دور كرون aanu daawadayaal idin haynana waxa kamida maxkamadda gobolka maroodi jeex ayaa waxa la horkeenay xubno ka tirsan xisbiga mucaaradka ee wadani halkaana waxa ka hadlay gudoomiye ciro ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Solta ayaa waxay qabteen munaasabad lagu xuseeyay maalinta saxaafadda adduunka qoys muddo dheer ku noola dalka Hindiya ayaa waxay soo haybraaceen eheladoodii guddi hoosaadka dhaqaalaha golaha wakiilada Soomaaliland ayaa kulan la yeeshay wasiirka macdanta iyo tamarta Soomaaliland wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer ayaa dawooyin gaarsiisay deegaanada uu u dhigay gobolka Buuhoodle magalada berbere xarunta gobolka saaxil waxa lagu qabtay munaasabad lagu xuseeyay maalinta xuska saxaafadda adduunka masuuliyiinta xukuumadda Soomaaliland waxay kormeereen goobaha ay ka socoto kaar qaadashada codbixiyeyaasha daawadayaal wararka caalamka idin haynana waxa kamida ciisada u dhaxaysa Kuuriyada Waqooyi iyo Mareykanka oo marba marka ka dambeysa faraha ka sii baxaysa qara xoogan oo ka dhacay dalka Afghanistan daawadayaal kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararka ugu doorka roon balse intaynaan u gelin qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan aynu ku nasanno qadar xayeysiisa